قدومي حفيز كان تدور كقرن كسومالان سعيد سلابان مري وليا قسمها قود حفيز كاسي أحمد حاشي هو صحافة كلها اللي حفيز كود أيا كهلاي استعمال كان تد قرن كي جديد كدولة وحنا أمريكا لدون كسو سارنا رماسي يجو أمريكا بحين دمام بجديد كدولة السومالي لان لجو حدو لمبر كدولة سيدو كل واحد أمريكا نلحيرين دولة دحية جارهان دولة هوسة يجو رماه نكهلاين وحيد هذين هيا دمال لسكا gaadiidka dawladda iyo wasaaradaha iyo goobaha uu yaalo waxay amar ku qabaan in suuqa ay ku qabtaan ay soo xireeyaan cudurdaar ma yeelanayo shaqo ku jiraana looga cudurdaar maayo waayo arrintani waxay socotay last 4 months after dibladda ugu dambeysay weyna wadnay waa laga hadlayay madaxweynaha ka hadlay wasiirka howlaha guud baa ka hadlay xafiiska antidowrka qaranka ka hadlay waxay amar ku qabaan ciidanku in meesha lagu qabtaba lagu soo xirayaan xarumaha booliska xarunta antidowrka qaranka iyo xarunta gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka intaa waxaa dheer wasaar oo loo qaybin doono shaqaalaha iyo booliska howlgalka sameynaya gaadiidka dowladda ee howlgabka ah ee nambar iskooda iyo meelaha yaallaan aynu hayno waxaanu siin doonaa wasaarad kasta inta ama goob kasta inta gaadiid ee yaalla maa wax la baadi doonayo ama la raacdaynayo gaari kasta meesha uu yaallo waa sugan yahay waanu haynaa waanu soo sugnay in wasaaradu iyo hay-adaha qaranku gaariga u baahan in tasliix lagu sameeyo ama la sameeyo samayn u baahan ee la samayn karayo inay sameeyaan waxa la wixii aan samayn la samayn karayn inay ku wareejiyaan wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka oo ay maraan qoraal raaciyaan qoraalka ay og soo siiyaan xafiiska antidowrka qaranka waayo waa hanti dowladeed gaadiidkan fadhiya laftigiisu siyaabo badan baa looga faa'iideyn karaa waa la iibin karaa wuxuu ku dhacayaa khasnada wasaaradda maaliyadda miisaanada qaranka ka qayb ka noqonaya waa gaadiidaadu fara badan intaan soo farahaynaa waa ilaa 100 gaari oo fadhiya iyagana warqado waa loogu diray inay ku wareejiyaan wixii aanay samayn karaynin wasaaradda howlaha guud shirka nan jiray maanta ku saabsan yahay in aanay noqon qaflad baan lagu qabtay ama qaflad ama maanaan ogeyn waa markii afraad ama shanaad xafiiska waa markii labaad ee shir jaraadeen ku qabanay kaga hadlaynaa howlahaas wax dhan baa jirta aanu samaynay layidhahdo waxay dowladda hoose waxay ku bixi doonaan dhammaan gobollada dalka iyagoo tirkoobaya gaadiidka dowladaha hoose nooc kasta uu yahay hadduu yahay nooca dhismayaasha hadduu yahay gaadiidka yar hadduu yahay gaadiidka dhexe hadduu yahay nooc kasta uu yahay waa fariin tani waxay khusaysaa dhammaan hay-adaha qaranka ama dowladaha hoose ahaato ama dowlad dhexe ahaato ama hay-adaha madax bannaan ahaato marka waxaan u sheegaynaa in xarun kasta loogu yimaado gaadiidka dowladda oo leh sumadii gaadiidka dowladda wixii intaa khilaafsan de waxay u muuqanaysaa wada shaqayn la-aan hay-adda waxaanu ka bilownay inkastoo aanu ka dameyn cusbaa isla markaana aan hay-adda muddo gaaban joognay waqti kala guurna ay tahay in hay-addu ay tahay siduu sharcigu ama qaanuunku sheegayaba tiirarka dowladnimada somaliland ay ku taagan tahay tiirar ka mid inay tahay maaha hay-ad wax fangaraysa ama wax samaysta waa hay-ad loogu talagalay in ummadda hantideeda lagu ilaaliyo sidaa daraaddeed waxaanu qaadnay tallaabada ugu horreysay ee ah inaan structurekii iyo dib habeyntii iyo shaqaalihii qaabkii loo horgeli lahaa iyo nidaamkii lagu horgeli lahaa aan dib u dhisno oo muddo gaaban nagu qaadatay ilaahayna noo fududeeyey intii badnayd xagan kale markay noqoto tallaabooyinkii aan qaadaynay ee ahaa inaanu bilowno shaqadii loogu talagalay hay-adda waqtiga kala guurka go-aansanayna inaan ilaalno gaar ahaan hantida ummadda sida hantida maguurtada iyo maguurtadaba kuna badnaata gaadiidka si kastaba haatee arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha soomaaliland aa marre kala duwan ka soo saaray hantida qaranka iyo isticmaalkeeda iyo xilli xisbiyada qaranka soomaaliland ay ka cabanayaan in dowladaha hoose iyo xubno ka tirsan xukuumadda soomaaliland ay si faqaldan u isticmaalayaan hantida qaranka iyagoo sheegay in olole uga faa'iidaysanayaan xilliga lagu jira kala guurka cismaan axmed cismaan star tv hargeysa